تاي أرنت أيضا ما هي كسر لها هاي إن إن أو يعني سوغانتي أو شافوا كارل وارجني إن ما هي أرنت هسي كسر لها هاي وحاول يعني مرق وارسا وحامين إن عن أجانو علوم هذا ولا دل مكان لان واحد دل صعدا واحد نع صعدا واحد باب صعدا waxa khayaano socda waxa istaw marsi socda waxa maanta gaarsiyay mid cimaamad qaba iyo mid waalantoona in aan bakeer lagu aamin karin oo ah xaraanta in laga jecel yahay xalaasha arinta ayada ah ma ay ka hadlaan balse ma u malaynaysaan in ayaga intooda badan lagu toonsan yahay ama lagu arkay laakiin haddana maxay tahay ujeedada arintaas ku socota hadii waxa la yiraahdo qeylo dhacdo masjidka lagu qararaa laakiin waxa la yiraahdo ka waran hadii qeyladu ay masjidka ka soo yeerto qeyladu hadda waxa ay ka soo yeertaa waa wadaadada siba dhowr nin saddex nin aan dhigi karo oo ku wada jira hal urur oo la yiraahdo al-ixtisaam al-ixtisaam rag badan oo fiican baa ku jira waana nidaam oo okay ah laakiin saddex wadaad baa ku jirta oo run ahaantii Soomaalida inteeda badanna aan isla wada aragnay laakiin saddexda wadaad maxay tahay ujeedadoodu ujeedadooda waxa ay noo cadeynayaa oo si dad badan aan uga fahmi karnaa sheekha la yiraahdo Umar iyo Qumar mid waa hadalka ugu dhabsan tahay buugga aan gacanta ku hayo waxaa la yidhaahdaa حتك ردده محاك رمى حدا شرع عبد تجسي روح الدين تكبر حاجة لديه محاك رمى حاك رمى وموقاس نلي يهدو عبد السعيد عبد اسماعيل اي اخري ما دامت بيسان اسلام dhowrii oo tagtay ninkii b b cda laga hursanay walaana b b cda ka dhegeystay diin oo aydan dhoeeda waxaan umalaynaya iyadana in laga hursada lay sheeg ma wado ya waa laga wareyst ninkaasi wuxuu sheegay inuu hoteelada islii mid ka mida waa xaflad ku qabtay buugana kusoo bandhigay kadibna buuggii magaalada la soo geliyay meel kasta ayaa la dhigay dadkii waa gabanaya xataa wuxuu soo gaaray dukaamadeenna masaajidka agagaarkiisa aba iibinaya waxba yaanan kusii fogaanin marka sheekha warkiisa hadalada anigu aan ka dhadhansaday intiina dareemi kartaan ayla dareemaysaan waxa ay tahay waa marka ugu horeysa in bilowgii uu sheekhu ku bilaabay safar baan ka imid waan daalanahay masjidkana waxaa ka jiray hadalladii ugu horreeya wayaan masjidkana cashar baa ka jiray baa la yiri iga raalli ahaada marka arrin degdega baa timid arrintaa degdegtaa timid waxa ay tahay ninkaas buuggaas qoray marka buuggeena uuba soo gaaray masjidka yaagaarkiisa gudaha uu soo galay weeye marka hadalkaas ugama daynayee ninkaas iyo buuggaas iyo inaan difaaca iyo arrimahaas ma dhexgelayo laakiin waxaan ka wadaa qaabka hadalku u socdo muxuu yahay waxaay arrintu u eg tahay sheekhu xer buu lahaa xertii baa loogu soo dhacay oo masjidkii agaarkiisa baa la keenay buuggaas macnaheedu waxay halkaa ka tahay nin wax waardiyeysanayay oo wixiisii loo soo dhacay weeye halkaas qofkii wax sii fakarayaa waxa uu fahmi karaa in dadweynuhu ay yihiin horweyn la ysku haysto horweynta la ysku haysto ayaa qofba marka dhan kasoo weeraraya marka ninkan baa intii xerada u dhigtay xeradii laga soo weeraray sidaas marka ujeedadu aan ka wadaa waxay tahay wadaadadu hadafkooda ugu weyn waxa uu noqonayaa marka aan runta ka aadarno waa yaan la hadlin yaan wax la qorin yaan wax la dareemin yaan qofaan annaga ahayne afkaa kala furin hadalku halkaas ayuu biyo dhicis u socdaa taa iyada ah marka wadaadadu xaq ma u leeyihiin in ay ummadda afduubaan oo ay waxay badan keliya ku shurtaan
سيلاس أن مركهاك كتشوتشيو ما دام أن كدر علي لكن وحن سفر أن وق أنا نمتنا قيد طلبات رواية قط قط تلياش هذا أو أن كدر عندنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلى الصعدة قيد طلبات.